xubno ka tirsan dowladda hoose argeysa ayaa garoonka diyaaradaha ee Ciqaal International Airport ku soo dhaweeyey oo waftigi ka socda dalka Finland, kuwaasi oo maayirka caasimadda ku casuumay Somaliland, kuwaasi oo dowladda hoose argeysa kala shaqayn doona sidii loo horumarin lahaa wadooyinka iyo biyo xidhanada dhexmara caasimadda. Waxaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay Xildhibaan Xasan Shahaar oo ku soo dhaweeyey waftigani madaarka argeysa. Farxad weyn oo ah anigoo ku hadlaya afka golaha deegaanka caasimadda oo maayarka uga wakiila ifitiishkii u diray bisha labadeedii Soomwa iyo Minna oo labadaba reer Fiinlaana oo tijaartii reer Fiinlaana oo u yimid dalkeenna inay wax nala qabtaan. Ujeedooduna ay tahay inay arkaan baahiyaha iyo waxaanu u baahannahay ee aan runahaantii u baahannahay inay arkaan. Waxaan idinku soo dhoweyneynaa caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, Republic of Somaliland, Hargeysa City, anigoo ah xubin golaha deegaanka ka mid ah maafayankoodiya. Welcome, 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 welcome. Ujeeddada safarka dheer aad u soo gasheen waan idinka ajiibnay, waanan idinku soo dhoweyneynaa. Waxaanu jecelahay inaad wax nagala qabataan baahiyaha faraha badan leh ee ka jira runahaantii caasimadda weliba gaar ahaan ka jira, oo ay number one ka yihiin drainage-yadu, biyomareenada, iyo dadka IDP-ga ah ee u baahan in wax loo dhiso, guryo loo dhiso oo ay baahi weyn u qabo guryaha. Run ahaantii waa ladana arki doontaan insha allahu tacaala. Maayarkii caasimadda wuu idin sugayaa, saraakiil fara badan oo wasaarado badan oo idin ballaminay baa idin sugaysa. Insha allahu tacaala waa arki doontaan geestooda. Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno ku hadlaya afka khubradani, kuwaasi oo sheegay inay ku faraxsan yihiin imaanshaha Somaliland. Waxaa farxad inoo ah in aanu joogno Somaliland, caasimadeedii Hargeysa. Waxaa inaga go'an in muddo ah aanu muxuu ahaa xoogga saaraynay sidaan u keeni lahayn muxuu ahaa khubaro ka caawisa waddanka kan jidadka iyo infrastructure-ka. Wax walba oo ku saabsan rebuilding ama reconstruction ee waddanka kan in aanu gacan ka siino ayaa in muddo ah inaga go'nayd. Maanta waanu nimid, daraasaad baanu qaadan doonaa, khubaradii way nala socotaa, wax allaaliya wixii karaankayaga ah waanu qaban doonaa haddii ay barhaale ka noqdo. Annagoo shaqayn la shaqayn wanaagsan haddii ay biidankeeda leeyahay la samayn doona authority-ga magaalada tan. Wabillaahi tawfiq. Terve, terve, me ollaan Suomesta, Samu ja Minna, me ollaan tultu tänne. Waamiin, Muhammad Ahmed, TV-ga Alamiga Universal, Hargeysa.